aad iyo aad baan idin sugeynay waad soo dhaweeyneena waxaan dareenka la wadaageynaa dhibaato halkan ka dhacday waad la wadaageynaa hadaan maqlan iyo hadaan la joognaba magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soomaal maanta waxa soo gaaray wafdi madax dhaqameed oo ka soo kicitay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya kuwaas oo ujeedadoodu tahay xal u helidda culada ka taagan magaaladaasi laascaanood markii wafdigani ay soo gaareen magaaladaasi waxa ku soo dhaweeyay garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale wax garaadka gobolkaasi dhankiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay ugaas maxamed ugaas cali oo wafdigani ka soo kicitay muqdisho hoggaaminayay waxaan leenahay wufood isimo akhyaar walaalayaal soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiina laascaanood oo aan cid idin kala hayn aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa aad iyo aad baan idin sugeynay waa idin soo dhaweyneynaa sida ugu xurmada badan ugu karaamada badan ayaanu maaragtay idin soo dhaweyneynaa waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday inay saaka laascaanood joogto inkastoo runtii dhibaato ka jirto haddana dadkaanu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin imaatikiinana waa ku faraxsannahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa waxaana uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ka taagan magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Sool calaa aali waasxaabi wasalaam ilaaha mahad leh kadibna waxaan u mahadcelinaynaa salaadiinta halkan noogu timiday sharafka leh magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe naga hor yimid waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaato halkan ka dhacday waa idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadada saxda ah ee rabi ka raalli yahay ee arrintan ku dhammaan karta ilaahayna waafajiyo maalintan ramadaanan joogna fadligeeda maaragtay ilaahan ka baryaynaa marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa marka goobaan isugu tegi doonaa insha allah waan isu warrami doonaa CBA TV واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها